wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waxaa maanta xariga uu ka jiray xarumo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Borama. Waxaa warbixinta warka inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Borama, Axmed Barakaale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Dr. Salaaban Axmed Ciise Xaglo Toosiye oo soo galay magaalada Borama ayaa waxa xadhiga ka jiray waal cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Borama. Isaga iyo Mr. Stephen oo ah mas'uulka UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland waxana hirgeliyay oo dhisay isla markaana qalabeeyay hay'adda UNICEF. Xaflad loo qabtay xadhiga jarkani ayaa waxa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Borama Dr. Ismaaciil Haaji Maxamed Aye iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cabdiraxmaan ama hadii ee mashruucii uu dambeeyay ee SRH kii dhamaaday bishii 6aad 2014kii 7 MCH programkaas ka socday mid walba uu yaraa 3 qol ayay ka dhistay ee taasoo suurtagelisay in 42 saacadood lagu umuli karo MCH-yadii gelin koodu shaqeeyay ama 4 saacadood gelin koodu shaqeeyay sidoo kale tareenina badan oo furtay ee qalab badanna ay keentay oo qaabkii dalmada ah todobaad ee MCH-ba. Mr. Stephen oo hay'adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa ka mid ah hadaladiisi. This maternity ward, I think it's a great, great achievement after all these years. I've also heard that the first patients will be served today, and that's more important than only the building and the beds. Gudambeyti wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo soo gabagabeeyay munaasabadaasi loo qabtay ayaa ka waramay muhiimadda ay wasaaradiisa u leedahay dhismahani. Dowladdu waxa farxad leh inay ka soo qayb galo furitaanka lagu dhaafurayay ama lagu furayay ama xarigga laga goynayay waarkan ay durar ku moodayaan. Waa waar casri ah, waa waar si waxa loo dhisay, waa waar qalab fiican la keenay oo aad u qalabaysan. Qabiil la wasan sarro oo meeshii lagu fuulinayay iyo meeshii ay ku dhalayeen iyo meeshii markii dhalaan ay ku nasanayeen ba ka kooban. Waxaan arrintaa uga mahadcelinayaa ilaah baa mahadleeya UNICEF oo hawshaas iyadu hirgelisay iyo donorskii bixiyay European Union-ka iyo hay-addii implementation-ka ama samaysay hawsha qabatay. Maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayer oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi ayaa waxa uu shahaadooyin gudoonsiiyay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Gabagabadii wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay'adani ayaa waxa ay soo kormeereen dhismayaasha waarkani cusub ee caruurta iyo dhalmada loogu talagalay ee laga hirgeliyay isbitaalka guud ee magaalada Borama. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, Telefishanka Caalamiga Royal Borama.